ما لا سميهو قاب ددك علابها كلمه اي كو هلي كران او قفكو علاب ماركو هلو لنتي ان لوو كو غارسين كرو قفكي لها اما قفكي لها او كهلي كرو ان علابتي كلمتي سيدا دراديد وحنا بحنا هورتو لبدي غناسي هورو كد ون هو وا سيرفيس انو برودكشن ماها ماتيريال ما يبينو marka waxaan yibinaa wax weeyaan waa surface een dadka danyarta ah ee midtalan een aan adeeg ama khidmad yar qaadaan aan awoodi kareen adeegina noo baahan haa waxaan qorsheyd ka yeelay kulli horta waxaan u qaybinay alaabta luntay baan u qaybinay saddex qaybo waxaan u qaybinay value ga alaabta luntay la raadinayaa hadii $100 ka badantay iyo hadii waxa soo $100 ilaa $100 iyo hadii $100 ka yartay marka wixii $100 ka yar qofka $100 ka qaadna business كاسي باحد تلي كلي إمسا وحبا اللوما بشي تسوال هانو كلا إمسا ترانسكشن بايدي سومرا هدي تسوال هانو كسو قاطو وحا اوو إنين اللوما نو توقع دولار راتاش كريسان إمسا أي تنبا تسوال هانو كلا بشي ونفريج ولبي تومن كبير لدركة ساوة يغلطو بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كنتي وعنا وانا سيد داود الكسور وهذا برنامج كترتك على بورك جناحسيا جناحسيدك اللي دوينا ذلك تشمل الشمالان جرهنا جناحسدا ير يا سنة كتر تمايا وبرنامج بريمير بانك وسنة كسيسي شوكتا وقاب تجود هام با بلشة رير الشمالان يدو سنة دورنا يلا بعدين عدد الشام على كل دوين يو بلشة قيبة ذك اللي دوين بس سنة كم حاول برنامج كنشي توصى وتعامل دونا جناحسدا ير سيلو ديري قليو كبع جناحسيو ذا ير وحن ويريا gudoomiyaha barnaamijka tartanka laawurka ganacsiga Hamse Cumar ku joog aan jala saabka ugu soo dhaweeyaan waxaan jala inaad la soo dhaweeyaan aqoonyahan Cabdikariin Cismaan oo isaguna ah cilmi baare marna tabara Cabdikariin Cismaan soo dhaw عبد الكريم وكسور وينينا؟ واحد كلام شايل إن ده سور ويسان عبد الرحمن على حرسي وبرم شهرنا نقلق قيب قلي آه تابرة إسلامك هسنا جناسي قيب كه عبد الرحمن شدو حبنت هود بيسير جود جانا خلاصارستا وحنا قندو أنا إبراهيم سعيد آه دقاليهن رئيس مالنا وحشاي إبراهيم سعب كيلو سور ويسان وكم عبد الرحمن على حرسي عبد الرحمن علي حرسي وحاو شهادة هير كالاباد اي جامعات دي ماستريسكا وكا قاتي جامعات كو تالا ودن كماليزيا وحانو كو تخصوصي ارمها مامولكا ايا جانعسيقا وحاو كسو شقيا هيا دي بي اس اي او سو مامولي مشاريع كالدوان سيدو كلا وحاو كسو شقيا هيا دها افريكا ايجيكيشن تراس ايا هانديكاب انترناشنال عبد الرحمن واساسها ايا قدوميها شركة دي هاسي كونسلتان oo hadda ka shaqeysa dhamaan geeska Afrika isla markaasina xarumo kule magaalooyinka Hargeysa, Jigjiga iyo Muqdisho waa kuma Ibrahim Saciid Ibrahim Saciid Yusuf waxa uu shahaadada labaad ee jaamacadda Masterska uu ka qaatay jaamacad ku taala wadanka Suudaan isagoo ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha waa bara sare oo 12kii sano uu dambeeyay wax ka dhigay jaamacadaha dalka waxana lagu abaalmariyay abaalmarinno macallinimo oo uu ku mutaystay dadaalkiisa wanaagsan ee dhinaca waxbarida waxa uu ka soo shaqeeyay shirkadda Dahabshiil
waxaa uu ahaa gudoomiye ku xigeenka hay'adda wacyigelinta raashinka ee Somaliland. Ibrahim waa aasaasaha xarunta la talinta ganacsiga Smart. Waa kuma Cabdikariim Cismaan Chama. Cabdikariim Cismaan Chama waa khabiir caalami oo ku takhasusay kobcinta, hoggaaminta, istaraatiijiyadda, halabuurka iyo tiknoolajiyadda. Waa khabiir hindisayaashiisa fikradaha hoggaaminta iyo istaraatiijiyadda ay xigtaan Harvard iyo MIT oo jaamacadaha adduunka ugu horeeya. Cabdikariim waxa uu hoggaamiye ka soo noqday shirkada tiknoolajiyadeed iyo kuwa kobciya hoggaaminta. Waxa uu soo noqday hoggaamiyaha Hanken School of Economics iyo Stockholm School of Economics Executive Education Program Africa. Cabdikariim waa qoraaga buugga Xilkas. Waa kuma Xamse Cumar Kujoog? Xamse Sheekh Mustafa Cali Cumar Kujoog waa adeega bulsho 10 sano u dambeeyay ka shaqeynayay adeega bulshada qaybihiisa kala duwan. Waa bara wax ka dhiga qaar ka mid ah jaamacadaha dalka, isla jeerkaasina tababar ka bixiya xarumaha tababarada ee dalka. Waa barnaamij soo saarale halabuur barnaamijyo ay ka mid yihiin caweyska culimada iyo qaar kale. Waa gudoomiyaha tartanka halabuurka ganacsiga yaryar ee sanadkan 2023. Waxaan u yeedhi doonaa kooxda saddexaad oo jecel saaf ugu soo dhaweysaan waa kooxda Baafiya Service ku tartamaysa. Baafiya soo dhaw. Assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxa la yidhaahdaa Cabdi Qani Ciise Aadan. Waxaan ka socdaa gobolka Marada Jeex. Waxaan ku tartamayaa shirkad la yidhaahdo Baafiya Service Company. Marka Baafiya waa adiga saaxiib ka wada asaasay. Waxa uu ka mid yahay shaqaalaha iyo boodka shirkadda. Kulli waan bilaabi doonaa aasaaskeedii. Waxaad samayn doontaa presentation. Waxaad ka faa'iidaysan doontaa waqtiga. Waxaan ku rajaynayaa inaad shanta daqiiqo ka gaarsiiso. Mar labaad waxaan wada salaamayaa dhammaan xubnaha guddida iyo marti sharaftaba iyo ganacsatadaba. Baafiya Service Company fikraddu waxay dhalatay February 2022 bay dhalatay. Waxay ku dhalatay anigoo ah Cabdi Qani Ciise Aadan ba maalin ba waxay soo galay anigoo meheradaya Wiliro Froyasiya Frogaari kulumay kadibna oo la raadinay cidii lahayd. Anoo meherada hayaan la raadinay kadibna waan weynay meherada aan dhignay. Markaan meheradii dhignay ayaa waxa dhacday ninkii lahaa baan qaban ugu raadinay garanayn. Kadib waxaan ka fikiray ma la sameeyo qaab dadka alaabaha kalumay ku heli karaan oo qofku alaab markuu uu helo luntay lagu ku gaarsiin karo qofkii lahaa ama qofkii lahaa uu ka heli karo alaabti kaluntay. Sidaa daraaddeed waxaanu bixinay horta labadii ganacsiga hore waxaan kaga duwanahay waa service anagu production maaha material ma iibino. Marka waxaanu iibinaa waxa weeyaan waa service. Marka waxay bixisaa marka waxaan kuli 4 qodobba wax ka sheegi doonaa macluumaadka guud. Qodobka labaad jaantuska xisaabta ama income statement. Qodobka saddexaad wax ka sheegi doona waxa weyn macaamiisha ama customer-ka. Qodobka afraad ugu dambeeya ka sheegi doona waxa weyn xisaab qorshe xisaabada ama financial balanka mustaqbalka insha Allah. Marka ugu horreyn horta muxuu yahay Baafiya Service? Baafiya Service waa shirkad bixisa adeeg oo casri ah. Fikraddu way cusub tahay, waa markii ugu horreysay adduunka intan ka ogaahay la aasaasay Soomaaliland ay ka jirto. Marka macnaheedu waa waxay ka kooban tahay laba kelmadood oo baafin. Marka baafin marka macnaheedu waxa weeyaan shay lumay oo la baafin la raadinayo. Marka shirkadu waxay ka shaqeysaa wax lumay inay dadkii lahaa la raadiso. Farac labaad ama gacanta labaad ay leedahay waxa weeyaan laba gacmood bay leedahay, mid waa baafin, gacanta labaadna waa yaboohin. Yaboohin macnaheedu waxa weeyaan banaadin shay la helay oo baadiya oo qofkii lahaa la raadinayo. Marka labada process bay ka shaqeysaa shirkadu concept-keeda guud qaab noocyo ay u shaqeysaa. Hadaba ilaa marka la yiraahdo alaab luntay baa qofkii la raadinaya ama alaab dadkii ka luntay baa la hayaa qofkii la haba la raadinaya, qaab noocyo ay u shaqeysaa. Waxay u shaqeysaa anaga waxaan sameeyney call center baan u sameeyney telesoma oo 236 ah oo number gaaban. Somtel waa 2326 oo isku dhuuyin baan filayaa. Waxay ku qorayeen board halka ugu horeysa labaduba 236 oo telesoma 2326-na waa Somtel. Marka dadku number ka gaaban bay soo wacayaan. Kadib marka number ka gaaban qofku soo waco, laba namba midna gelin wuxuu soo gaato 7 subaxnimo ilaa 3 galabnimo inaan ka qofka ka qabanaya. Qofka marka wax la weydiinaya wax laga diiwaan gelinaya kow wax maalinkaas serious bay leedahay halka waxa ku qoran table care bay laga buuxinaya. Numberkiisa la qoraya
مالين كان ديت كنتو يهبل القرية وح القرية كستمر نقف كان وح كسوى عين مجيء على القرية وح القرية صدق كله تيب أف أيتم شيء قالوا ماي أما للرجالين يو أما الله هيو أيه القرية هل كان وح كل ديت أف لست تاريخ يقولوا ماي قف وح كلهم يسمعها قارم كحاله ماي بيشي سنة كهرو قالوا سنة كم بيقولوا ماي مانتو قالوا ماي ديت أف لست على القرية شيء قالوا ماي وح القرية كاركتيرسيزي تصالحهم باسابور قالوا ماي باسابور كوه أمريكان بوه أمريكان بوه الله شيء نوع عصا ما عصا كقرنا شيء قالوا ماي كاركتيرسيزي على القرية سفويين كيسي waxa la qoray sidoo kale location of lost meeshii qofka kaga lumay qofka halku kaga lumay burcuuga kaga lumay gabi labiga kaga lumay in hargeysiga kaga lumay qofka inta laga qoraya waxa la qoraya current location qofku hadda halku ku sugan yahay qofka halku ku sugan yahay hadda wuxu ku seen for example hargeysan ku suganahay hargeysan ku suganahay waxan ku seen suuqa hargeysa xaafada hargeysa xaafada salaahna kale jijiga yar meeshii hadda ku sugan yahay la qoraya sidoo kale waxa la qoraya qofka contactigiisa xiriirka halka laga xiriir la inta marka qofka la sameeyo wala diwaan gelinaya marka la diwaan galiyo waxa la gelinaya haduu qax lumeyn qaybta waxa la gelinaya baafinta waxa kan ka duwan kan waa baafin sar wax ku qoran baafin table waxa ka duwan yaboohin table isagu wuxuu ku kala duwan yiin location of lost halka kala lumeysa waxa weyn location of finding shay galay waa shay leeyahay isagu yaboohin halkii laga helay iyo date of finding iyo taariikhda leeyahay intaas bay ku kala duwan yiin haduu marka qofku alaab lunto yaboohin yana walaabti baadiyaha yana waxa loo gelinaya database ka qaybta qaybta alaabta la yaboohin yaa la gelinaya marka labada table taas ku duwan yihiin een bulshada muxuu ku soo kordhiyo runtii horto fikradan waa fikrad cusub een adduunka intaan ka warheyna kama een kama hirgin kama jirto een waana Soomaaliya marka go'aanka laga aasaaso een wuxuu marka ku soo kordhiyay waa halka waxa ka muuqata suuq ama market ama barkulan ay laba qof oo wax raadin ku kulmayaan baan sameeynay marka alaabti sameeynay qofkii wax kala buuna soo wacaya waan diwaan gelinay qofkii alaab helnaa uu soo wacaya isna waan diwaan gelinay kadib marka alaabti waan labadii qof ma isku xiranay qofkii kama qaadana alaabti waa loo diwaan gelinay qof alaabti si qofkii hayuun baa lagu xiriyay bas marka waa barkulan ama market sida salaama kale ali baba oo kale ama waa market online dadku alaaba item lumay iyo qof raadinaya la isku xirayo saameynta dhaqaale runtii maadaama shirkadu shirkad cusub tahay hala abuur cusubna ay leedahay suuqeedu horta wuxuu ku sifaysan yahay laba sifo wuxuu waxa leedahay saameynta dhaqaale waxa weyn waa monopoly market bay leedahay waa ma dadka Soomaaliya dhan baa adeegtaa oo Soomaaliya dhan baa ay adeegtaa marka wana ku monopoly maadaama adeega kaliya ay bixiso maxaa qorshaysan maxaa salaahan qorshayaasha waxaanu markaa u qaybinay long run short run iyo long run baan u qaybinay short run ka waxaanu ka dhignay hal sano maxaa noo qorshaysan hal sano waxaanu qorshaysan saddex shay baan noo qorshay laba shay baan noo qorshaysan koow in la barto shirkadii oo popular noqoto suuqa soo gasho iyo laba in ay gobolada ku yeelato representatives ee dad matala ama xafiis kolba sidoo dhaqaalahan xiraya marka qorshaha mustaqbalka fudud fogna waxaanu ugu talagalay muddo shan sano shan sano aan dejinay waqtiga shaqada dadka ka dhamaaday aad baan kugu hambalyeynayaa waxaan jeclahay inaad fursadaha dambe uga faa'iidaysan doonto lix daqiiqo kale ku yaala inshaallah inaad uga faa'iidaysan doonto kala qorshayaashaada waxaan jeclahay adiga xubnaha gudiyaha inaad adiga kala baxo oo runtaad u diyaar garowdo inshaallah waxaan ku soo dhoweynayaa gudoomiyaha iyo xubnaha khubarada ah halkan la fadhiya ganacsatada iyo qoyaanka isku jira aad baad mahadsan tahay baafin surface oo sida aad sheegteen adduunka inta aad ka warhaysaan iyo dalka runtii ugu horeeyo طبعا معلمين تا ويديمها كويدين دونا يجا أنا قيمين ترنتي سمين دونا مركب معلم إبراهيم بان يعني كبر أبي يا سولو إبراهيم واي بسم الله الرحمن الرحيم بافي سيرفيس كمبنيو يو هول ذيني دي شو ماتسين واحد كذا إما كبافين تناكر يدو كمبنيا قد معاش لغير هادين كرو صحة وبنان هذانا هول سمافل كمان مرنا مركب معاش رادين تي yeso falkiisad isku wada anoo kulli waxaan ma profit milki baan u sameeynay wanaan baqa faa'iido ku sameeyno waxaan wax intaan ka wareegnay sama falku waa dadka anaga waxa weyn waa item iska alaabta lunta in diwaan gelino oo baasaabar baa lumay baasaabar kulli qofka markuu hayo diwaan gelinay system kan gelinay qofkii lahaa markuu soo wacana bis qofkii hayo baan ku xirnaa markana waa item is mana arag wali ilaa hadda qof inuu item is ama dad alaabo sama falku sameeyay waa dadka baan arkay marka waa deeu shirkad waliba waa la adduunka dhan ma la balaarin kara oo wax laga dhigi kara salaahana CDH la kala ama Alibaba kala laga dhigi kara qofku isoo meel kasta adduunka joogu gelin kara laabtu hayo waxna qorsheysan website sameeyna ama application sameeyna isagoo limit kana kasku yaa hantida ma hayna xirayso marka international baa laga dhigi kara
business kaas ee baaxad inta lagu leeyahay imisa wax baa luma bishii tusaale ahaan oo kale imisa transaction baa idin soo mara hadii tusaale ahaan aad ka soo qaado waxa ugu weyn inay lumaan oo $10 aad charge gareysaan imisa ay tan baa tusaale ahaan oo kale bishii wana fridge laba iyo toban bilood markaad saa weerarto wala horta shaqadu way cusub tahay sanadkan cusub la kowsatay bishii koowaad waxaanu diiwaangelinay 89 item baan diiwaangelinay bishii labaad waxaan u diiwaangelinay 123 item labada bilood ee shaqeynaysa bishii saddexaad inta lagu jiraa markaas suuqad waa very large aad buu ballaaran yahay waxaan ku xirantahay sidoo kalba loo barto sidoo kalba dadka ay u bartaan ee shirkadda inuu suuqa soo gasho bay ku xirantahay waana fixed cost of eris kharashkiinu waa wax aan dee waxba kama gelin adiga waa adeegun bas waxba diiwaangelinaysa labada qof bas ku xiraysa ee su'aasha labaad waxay weeyaan waxa isweydiinayay sidee baan adiga inay jirtaan lagu ogaanayo tusaale ahaan waxba iga lumay waxaan u baahanahay wixii iga lumay inaan ku soo diiwaangeliyo ama waxbaan helayo waxaan rabaa inaan diiwaangeliyo sax sidee baad caan u tihiin ma internetka dhex joogtaan ma boor waa weyn sidee yacni aad u tihiin horta waxaan u sameynay TV warka koowaad haysiin baan uga sameynay dabadiisa ka soo gashaa warbaahinta qaarna waanu gelinay facebook page bil kastana aanu lacag ku shubanay waanu u samaynay laakiin sanadtaada ka raacaya shirkaddu waxay u baahantay in la barto waana halista qura ay wajihi karto lana xallin karo marka sababta koowaad ee aanu u dalbanaynaba waxa weeyahay in filmista lagu sameeyo waa in shirkaddu marketing badan loo sameeyo taasoo at least muddo sanado qaadan karta iyadoo la marayo jinaliska kala duwan ee waxa ahaan warbaahinta TV-yada boorarka qaar marka boor waan wadaabe boorarkan oo kale oo lagu dhistay karaa sababta ku gaar lagu dhijinayo إنه يباب لنا نقطة واحدة سيا لكن كحران كوس مركب واحد لست قريب وتيه كرتو تعرف تيف بي واحد واحد مركب أنا كنت جلني والباهين تا تد أدو بدل ما نمسح حرمته صلاة هم كله جرو وانا قاصو حد لي وجرو وانا لبك دي وانجلني سو مال لهم يكون جلدو مركب لا سعان قبل سو مال المال أنا كدي وانجلني مشرتو مركب تاس واحد كان تي حال تيف بي مركب أنا كح يسني ولي بحال غور ولي بتبي سك سوق شيء إن تد بدل كحرمان واحد كلا نلاقي كل تي إن مالين إن يرقف نص ويل نص واحد إن يرو أم بدان هيا قوم دي وانجلني hal saax kadib qofkii la hawana soo wacay ma garanayay u sheegtay laakiin markiiba qofkii qofkaas anaga ilmaha herbeega waa maan naga maqan alxamdulillah waan lahayn waan isku xirnay marka shirkadu wax qorto halis qori waajihi karta waxa weeyaan ama waa inaan la baran waayo waana wax si yar loo xallin karana way fursad ay ku dhiman karto markii la waxaad sheegtay aan abdulkarim kabo anigu tabaan su'aashaydu kuma jirto qiimeynta macallimiinta waa ha sax dadku may ku jiraa dadku meel kale ay tahay ma lagu talagalay laakiin waxa nagu soo kordhay dadka inay dadka raadinayaan tabaan aniga igu dhacday wiigii la soo dhaafay laba wiig kor meelahaas baa ilmo yaray naga lumay marka social media han ku qoray dadkii oo dhan waxay u dhaan baafiye la xidhiidh marka waxay aan imikay isweydiinay haddana marka sharaxaada maraysa waxaa tiri annaga waa itemiso hadafkaygu markii ruuxu ahaa itemis laakiin markii dadka dalabkii batay waan ku darnay xitaa waxaan u sameynay la xidhiidhnay nimankan in ugu sheegay oo sameeya si tabaruc dadka u baafiya hay-adda yani baa nimankan wadaagaya waan la xidhiidhnay waxa wixii dadka dan yarta oo kaliya oo kaliya bismillah may waan idiin tahniyeynayaa runtii aan baryaynaya waa idiyo aada u muhiim ah waa hadda mar walba waad ka arkaysaa social media-ha dad la raadinayo ama arrimo la raadinayo waana jirtaa service kan oo kale adduunyada wuu jiraa lost maaragtay and found ayaa la yidhahdaa adduunyaduna waan meelo badanoo adduunyada way ka jirta waan ku arkay su'aashaydu waxa weeye waxaad tiri 89
يا صفر سنة كم بيش استعاد بين مرنا ها بيشكو واد أيام دوين بيشكو واد بدو إنجليزين إلا بيش استعاد بكستيتين يسقى على هتم ما هو بيشكو واد بدو إنجليزيتين يسقى بيش إلا بعدنا بقصة تحيا لبتون دوين إنجليزي تيسة تحدنا قلنا مستوى بيلو لبعشين كتشرنا واقرت سدح شو ملها ماركة نوعية ذا هتم يسقى ماركة محي محي وبدناه والله ويكل دوينين وح كتشري باستا بره كتشري وح كتشري حتى العقب أنا كتشرتن من وكه لي تياتر كهرتيس العك فرق واسع ما هو صنوع غير مدا وقت جينك كوبين ها ها وكاين نو بلو بوي لهاين فريال اي دي كارد بس ابو ايفريثينغ اي تيبا كدوم باتش كوتشري حتى راشينا كوتشري واسع واحد كوتشري كرتون موبيل او غاري وسدوي دحنا كغا دحاي غاري وسدوي وجاله مركا تي واحد نقن سو مركا سيده قيمين انسان معنيه واحد تري واحد نشاج كرينا وي كان دوين في فيغو فا فاليو شي قفك فرك سبب قفك لو بين حد qof kaluma isaga anagu hadan waxaan ku xirnaa waxaan ku xirnaa qayadan samfalista diwaangelinta hadii aanu haynin qof waxaan ka tarnaa shabakad iyo business baatiine marka maxaad ku charge kareenaa fiigu muxuu noqonayaa qof lumaa aad soo sheeg qof marka aanu diwaangelinayno hadana anagu raadinayeen waxaan aanu haynin waxaan ka qaadnaa $4 qofkii ha qofkii marka waxaan gelinaa waliba dadka qaadnaa oo kaalsan aanu ka tarnaa horay loogu igu waayna aad xogaa haysana anagu wixina soo xirnaa soo xirnaa waa market marka qofkii xitaa qofka ka qaadnaa hadda heshaan xagga geeyinaysan sawa sawada ها انا صراحه انا قف انا قف بدك تكون الله صحيح قف با اركا انا حرم بان فرينا اها قف با قف كي اركا من الله صحيح ليا الما هي ربما ما يبان هيا ما كان واحد كا قورنا قف كنت صلاحنا كله شيء هو هيو تاريخ له هلي سو كان كما قالوا ان ديوان قلنا ان سكن هاي بال لي هاي ديك اللي ديك كريم قف انا نو بكينيو حدي قف كان انا ودي على هو كان انا عادي لكن بدنا نسكه هيبان قف كنا رحنا نقول قف سي هو ولا حيران هو ماركت انا صلاحنا هو انت عشان لك احد عيان اه اسكو اسكو حدا marka advantage kugu weyn muxuu yahay macnahe biyan cid kale sameyn karin business kan oo kale new wala sameyn kara oo tii hadii fikradu ay timaado oo kubas suuqa loo kala shirkad wada batay shirkad baa wax la sameyn karo laakiin Soomaaliya kama jirto waxa iga celinay Britain aan sameeyo maxay wax ka celin kara ma jiraa ilaa hub salaan ka dadka samadu ama dadka samtal balay garab asaasi suuq waa open markasta laakiin mar walba dad suuqa soo horka shaqo xidanta markasta ba shaqo soo hor barto tii shii kadib la barto dayo adiga iga lamid aan duubixin iyo waxaan gacanta ku hayaa alxamdulillah anigu salaan oo kale fikrad iyo hawl kale hayo ee management tigana master key ku diyaari ma sha Allah barnaamijkeena tartanka laboorka ganacsiga daawadayaal intaas ayaan jeelin ku soo gabagabeyno waxaan si gaar ah ugu mahadnaqaynaa gudoomiyaha barnaamijka Xamse Cumar ku joog Cabdikariin Cismaan oo ah xilbaadhiye qoonyahan Cabdiraxmaan Cali Xirsi Buraale oo isaguna ninta baraha runtii ganacsiga qayb ka Ibraahim Saciid oo isaguna dhaqaaleyahana waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarta martida noo ahaa ee barnaamijka naga qayb qaaday hoolkan oo la sugnaa waqtigooda qaaligaana siiyay akhyaarta iyaguna isku soo hawleen tartanka in xirfadooda ay soo bandhigaan iyo dadweynaha kale ee shaashada ka daawanaya iyo warbaahinta guud ahaan ba tabisay barnaamijkan waxaan si gaar ah u mahadnaqayaa baahda iyaguna barnaamijka sawirada iyo muuqaalada qurux badan oo duubaya habeen wacan oo wanaagsan dhamaantii waxaan ku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh walaal safarkaygu turkiga saacada ka haray lacagta inta leegna safar lama gal karayo waxaan doonayaa lacagteena ku sii dhiibo si aad iga soo daba dirto waad hooy taleefanka caruurta kula haystee hayga qaban waayay walaalay sadigeel baxaa si ka noqotay maanta had ma laga tagay wararka aad ka sheekeynayso maxaa lacag laga soo daba diray iyo taleefan aad ka soo hadasho kugu hawlay soo tan barimrin bank noqotay hol fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahaagii ku daba sidaysaa oo aan koon baba kula ah lacagtaan dhigtay ma yagaaga soo daba diraya bal ina mari ku soo dhawaada premier bank maxay ka caawiya ee de master card baan u baahan hadda dalbo oo hadda hel واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماح ما شاء الله صح ما عادوش بصري واحد كوش بتحير مفرن طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا